iyada ee sanad dugsiyeedka 1920 arintaas oo dugsiyadii gaarka ahay ay ka dhagaadeen inay waqtigii loogu talagalay ama loo qoondeeyay ay furan taasi waxay keentay in la sameeyo calendar yearly ah kiina qayb ka ahaayeen waa kaas qayb ka ahaayeen iyaga nolay mucjiga ah sanadkan bisha 10keeda hal furo ayaa hadana warqad bay keenay waxay ilaadeen waxay ku beegantay ciid 4 ciishe ku xigaana caynkaas ay ku beegantahay maalinta ugu horeysa maadaama xaqiina ay ka timid maalinta ugu horeysa ee iskuulka la gelayay ee xilli waxbarasho ay tahay haday sabti tahay haday xad tahay ayaan baa la gelayaa gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Marood Jeex Cabdiqaadir Cabdillaahi Jaamaca oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo wareegtooyinka wasaaraddu ay soo saarto si ay ka warqabeen horena loogu qeybiyey nuquladii sharciga ahaa ee ka soo baxay waxa weeyaan golaha sharci dejinta ee xeerka waxbarashada qaranka oo laga dheegtay xeer nidaamiyaha dugsiyada gaarka ah inay u hoggaansamaan horaa loogu qeybiyey nuquladaasi agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda soomaaliya Mr. Amiin oo halkaas isna ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradahan iyo xafiisahan ay ruqsaddii kala noqdeen qaar ka mid ah dugsiyada ka hawlgala caasimada Hargeysa oo jabiyey qawaaniintii iyo heshiisyadii kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa jira dugsiyo baal maray oo iska dhigatiray awaamirtii iyo wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamiyaha dugsiyada gaarka iskuullada 15 waxaa kormeer ku soo maray gobolka waxa ay soo arkeen iyagoo shaqeynaya sida awadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ah oo halkan ka ilaaminaya inaanu ruqsaddii kala noqonay 4 iskuul oo halkan aanu ka xusi doono oo ah kow iskuulka la yiraahdo Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa 2 Najax Primary 3 Manfac Primary 4 Al-Aqsa Primary 4 dugsi waxaa si official ah aanu ugala noqonay ruqsaddii waxbarashada maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuulo ka shaqeynaya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada sidaas aanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigsan dugsiyada in ay ka tababulshaystaan oo ay u beddeshaan iskuulada shaqeynaya ee wasaaradda waxbarashada maamulkeeda hoos yimaada ee ay wasaaraddu hoggaamiso iskuulada isku daya in ka hor 10ka bisha inay furaan iyagoo aan haysanin diiwaangelintii cusboonaysiinta ahayd ee sanadlaha ahayd in iyagana sidaasi la mid ah wasaaraddu ay ruqsadda kala noqon doonto gabagabadii gudoomiyaha gobolka Marood Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si rasmi ah u taabagasho wareegtooyinka iyo amaawirta ay soo saartay wasaaradda waxbarashada qaranka uga mas'uula wixii waxbarashada waxaanu sheegay in talaabo laga qaadi doono cid uu hoggaansamo weeyda amaawirta dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya soo saartay waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Marood Jeex inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada wasaaradda waxbarashadu waxay mas'uul uga tahay qaranka siyaasadda waxbarashada haddaanu nahay gobolka Marood Jeex anagu fulinaynaa awaamirta ka soo baxda dawladda dhexe waxaan ogeysiinaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Marood Jeex anagu ixtiraam badan idiin hayna macallimiinta iyo maamulka dugsiyada inaad u hoggaansantaan tala wadaagtii aad qaybta ka ahaydeen iyo xeer nidaamiyihii la sameeyey in lagu maamulo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dugsiyada gaarka loo leeyahayna ay qaybta ka ahaayeen ee lagu heshiiyey in la furo 10ka bisha August maadaama oo aanay waqti ka horreeya diyaar ahayn natiijadii dugsiyadii imtixaanka shahaadiga ah waanu la xalilaa dhibaato kastoo idinkaga timaada idinka dhexdiina iyo gaadiidleyda aad wada shaqeysaan waxaa loo baahan yahay inaad sharciga u hoggaansataan oo aad ilaalisaan qawaaniinta dalka u taala.